السلام عليكم أصحابتي قالية وأنا إذن سلامي سلام قالية ما شاء الله أصحابتي إذا أن جعلهاي وتناول شينا حبيب عبد الله حبيب بيوتي سالون أو إذن له كسود وذا شانل كيكا سالون كيكا ما شاء الله أصحابتي إذا ما أنتوا أوجدين فاشون يروسين بلا إذن وذا أو مذوبي سئه ما شاء الله كفا إذن سوء kuguuleysaan ku leeyahay faashonada yareerka dadka jeclaa qofka jecel in loo saaro qofka jecel inuu saaro maasha allah qofka jecel in loo saaro waa imaan karaa saaloonka waa loo saari karaa maasha allah sawirkun baad soo qaadanaysaa nambarkana hoos nambarada haddii kan aan ku qorin hataa fiidiyooyada kale way ku qoran yihiin maasha allah asxaabteyda kusoo dhowaada xabiib cabdullaahi xabiib biiti saaloon oo idin leh kusoo dhawaada mar kale waa mahadsantihiin asxaabteyda garab istaagiina mar walboosa igu garab taagan tihiin waxaan idin leeyahay daawasho wacan ka faa'iideysi wacan maasha allah fashion yaroo simbal waaye haddaa sifiican fiirisid insha allah waad ka faa'iideysaa waadna ku guuleysanaysaa insha allah kan iyo mid kaloo ka qurux badanba insha allah waa idinku soo socdaa asxaabteyda aan jeclahay waxaan idin leeyahay daawasho wacan waa ujeediin meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaanaya inuu dhammaystiro waa arki doontaa insha allah asxaabteyda aan jeclahay subscribe-ka like-ta commentiga maasha allah kulli idinka awalba igu garab taagnaa haddana waxaan idin leeyahay mar walba kusoo dhawaada waana mahadsantihiin sheerkana yaa laga ilaawin maasha allah asxaabteyda waxaan idin leeyahay guuleysta mar walba.